gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu dhamaan dhisi doono wadooyinka burbursan ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in bulshada gobolka Banaadir looga baahan yahay inay ilaaliyaan wadooyinka dib u dhiska lagu sameeyay isla markaana aysan macquul ahayn in wadooyinka dhismahooda qarashka badan lagu bixiyay in qashin ay ku daadiyaan bulshada ku dhaqan Muqdisho bulshada ku nool gobolka Banaadir ayuu uga digay in wadooyinka horey loo dhisay iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir uu dhisi doono ay qashin dhigin waxana uu uga baaqay inay ilaaliyaan bilicda caasimada waxa jira waajibaad laga rabo bulshada oo bulshada saaran ay waajibaad saaran maamulka gobolka Banaadir saaran kan degmada saaran dawladda federaalka waxa la doonayaa danta guud in la isu kaashado oo qayb walba oo bulshada ka mid ah ay qaybka uga aadan ay ka qaadato markaas aan gaari karnaa meesha aan hiigsanayno maamulka waxaa laga rabaa sidaan oo kale ama dawladda federaalka ha kaashado ama cid kale ha kaashadee ama iskii ha isugu tashadee wadooyinka magaalada Muqdisho inuu dhiso mas-uuliyaddaasaan qaadanay waa annaga qayb badanna qabanay qayb badanna hadda wadna waxaan codsanayaa waa ku mahadsantihiin sacabkiina iyo taageeradiina laakiin warka inaad dhegaysataan wadada waa dhisaynaa mid kaloo dhiman hadday jirtana waa dhisaynaa magaalada dhanna dhismaheeda waa dhammaystiraynaa wadooyinkeeda insha allahu tacaala taasi waa mas-uuliyadda annagu aan qaadnay bulshada waxaa laga rabaa iyagoo maamulka degmadu oo hor kacaayo meesha la dhisay ee biyo fadhiyaan ee qashin lagu soo qubay naniyad jibinaysa inaa la arag hadalkan ayuu duqa magaalada Muqdisho waxa uu ka sheegay xilli uu maanta dhagax dhigayay dib u dhis lagu sameynayo wadada Jubada sare oo xiriirisa inta u dhaxaysa X Hotel Juba iyo 4 Jirdiin Salaad Maxamed Salaad Soomaali Sumnews TV Muqdisho PC Shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga BC